السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو دواد أصحابتي إذا شرفتي يا قيماي غاية هبضن ومسكينك هذا قبرتين برامج شطيلة من أول الدنيا على ذاك جوكتين. شو دواد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو دواد أصحابي ومسكينك هذا قبرتين برامج شطيلة من أول الدنيا على ذاك جوكتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو دواد أصحابي وركي وقدم بي أيا إن لو ذاك يهدو إلى إراد من أول الدنيا على ذاك جوكتين. شو دواد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواد أصحابي سو دواد وركي قدام بيي أيا إن لو ذاك يهدو إلى إراد سو دواد من رب الدنيا على ذاك جوكتين ومسكين كذا قبرتين برنامج شطيل من رب الدنيا على ذاك جوكتين. سو دواد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وركي قدام بيي دقال هذا الصعدة أيا إن لو ذاك يا سو دواد في ذوقنا الشير قرية. سو دواد سو دواد أصحابي سو دواد من رب البقى جوكتين. سو دواد سو دواد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وركي قدام بي يعني لو ذاك يهدو إلى إرادو ميلو البدوني دع لذا كجوكتين ومسكين كادو قبرتين برا مشتيل هدا دي قو عشب تاي مر لباد يمر سدها سود واد حالة دو مانتو وادكتا حالة دو مانتو وادكتا وادقال في دوغة شير قرية لين وذاك أسحابتا عاو كن هلا قرسي انتان برا مشكين لو ذاك سود واد حالة دوا في عن تاي سود واد دقال أيها الصعداء أيان إلا وذاقي دونا سود واد قد حي كي يصومالي أيها بلومي خران وان كوغوشاق الليف كي يهورنا خران كوغوشاق وشالي وان كوغوشاق إني كي دقال كسو قادي دونتو كسمايو يدو أحمدوبي يسيرار يسوشي سينس ما داما أي تري دل كي يصومالي أنا أرقحي سوا أو سردون كي أرقحي سكو تنوامتك خران كوغوشاق دقال أيها حد دانا كل حالي بلومي حد دان أن ليف كسو قلبا يا ورك يسود عين في ذوق الشعر قري لأنه وذاك أصحابتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وهذا سود وهذا سود وهذا أصحابي سود وهذا ملو البقى جوكتين سود وهذا ومسكين كذو قبرتين برامج شتيلة ملو البقى جوكتين صومالي بالي Somali, Somali, Bale. Fido ka share garay wa xaalad degdeg oo hadda daana in la hadlay hatta ma saacado hore ma hadda daana in la hadlay bilaabatay soo dhawaada fido kana share garay daas ayaa ugu qasabtay inaan soo galo ciidamada xoogga dalka Soomaalida oo la wareegay deegaanno hor leh oo dhinacaan iyo marka iyo xeerta dhulkaasoo dhan la wareegay oo deegaanno tiro badan maanta qabtay waa in la wadaagay hadduu Ilaahay raad wariyay وحيران هايدا سردون قرنك الصوماليات او بريد او اللو بنام بحي او دولود او اكسو ايديسي انو دل كلوغلا وين لو داقيا في دوغان الشرقري لنو داقيا سعبتين تانكيو سردو هذا في دوغان الشرقري لنو داقيا سعبتين صومالي صومالي بالي صومالي صومالي بالي في دوغان الشرقري عاواكون ادي صومالي بكو جبتو وكون دقال ايا سعودة هدا oo bilowmay oo u dhaxeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dawladda Kenya. Haddaad maqli jirtay Axmedoobi ciidamo uu soo abaabulay iyo ciidamada dawladda isku dhex jiray hadda waa bedelanta dagaal aad u culus ayaa socda una dhaxeeya. Waalaikum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada fiidoogana sheer gali lana wadaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guul ayaan u rajeynayaa. Waa geesiyaal waxaan aaminsanahay inay guul keeni doonaan. Tan waxay bilow u tahay daadansiga Kenya ee wado ayid bilow u tahay brokey gris dandan siga ay keen wado ayid bilow u tahay. Hadaan guuleysano maanta oo dagaalka guuleysano oo deegaano hor leh aan ka qabsano aan ilaa maxaa la dhahay mandheera aan gadaal soo marsano waxay noqon doontaa in Kenya ay ka joojin doonto fargelinta ee Soomaali ku hayso. Soo dhawaada fiidoogana share garee lana wadaaga asxaabtiina. Dagaal aad u culus ayaa socda oo hubka culus la isku adeegsanayo cid u dhaxaysana aanan jirin waxaan dhex maraya ciidamada Kenya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gorgor iyo danab iyo haram cad oo isgarabsanay. Dagaalkan hadda wuu socdaa waxaana lay sheegay inuu xoog u socdo layskuna adeegsanayo hubka culus. Ilaa hadda weli wararkooda waan sugaynaa intaan live ku jirna duu Ilaahay raad wixii soo dhaca waa in la wadaagay qof walba waxaan lay fiidoga sheer garay. Barnaamijyadii aan rabay inaan ka hadlo waxaa iga soo dhex galay hadda aan la hadlayo dagaal hadda bilowmay wuxuuna dagaalkaas ka socdaa inaan dadka u sii sheego Yuusuf
oo ninka qoraalka ii soo diray anigu mahadcelinayo, wuxuu yidhi guddoomiye Kenya ayaa hadda soo weerartay beledaxa oo gaar ahaan dhanka tuulada Aamiin, beledul Aamiin, bala aduun ciidamada xooggan way iska daafacayaan. Baruurkii Ingiriisku dagaalkaasi waa socdaa, hubka culus ayaa la isku adeegsanayaa, ciidamada xooggan way isgarabsanayaan. Dagaalka iyo haddana gurmad badan ayaa gaaray beled xaawo sida wararku ay soo gaarayaan. Marka waxaan rabaa qof walba inuu fiidoga sheergana lana wadaaga asxaabtaas. Anigu abdheed baan ahay inaan insii hadda wixii soo dhaca. Baruurkii Ingiriisku wixii hadda soo dhaca inaan dadka la wadaago, maxaa yeelay haddaan la fadhiistay isla markii taleefanna ay soo dhacay, isla markii dadan wacay way la wadaageen in dagaalkaasi uu bilowmay, oo hubka culus la isku adeegsanayo, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay aad isku daafacayaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay kacaan, oo isaga warayxay isaga bal warkay Ingiriis, dadka Soomaaliyeed inay kacaan oo isdaafacaan, kana hortagaan cadowga Kenya ee banaystay inay dalkooda, tani waa daadaansi. Hadday Kenya nagu guuleysato, Kenya Kismaayo iyo kama baxso. Haddii Kenya maanta cashir lama ilaawaan loo dhigo, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed danab iyo gorgor iyo haram cad ay u dhigto, waxaan inii caddaynayaa inaad Kenya mar dambe ku socod gudundun berina ay ka bixi doonto Kismaayo iyo deegaanadaas hees markay ogaado awoodda ciidanka. Tan waa daandaansi lagu ogaanay awoodda ciidanka ay leedahay. Dagaalkaas waa socdaa, hadduuna bilowmay. Qof walbana waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka xaguu ka socdaa, dagaalka wuxuu ka socdaa ee Bishaaro waa kuu jeedaa, Bishaaro Khalaaf Cali waa kuu jeedaa walaashay. Dagaalka wuxuu ka socdaa beled xaw ama saa u taqaaniin war isuga tuulada beledul Aamiin ee beled xaw, beledul Aamiin ayuu hadda ka bilowmay, wuxuuna u dhexeeyaa ciidamada xoogga iyo ciidamada Kenya. Dagaalkaasi waa hadda aan leefkan ku jiro ayaa laysoo wacay. Markaan wacay beled xawna waxay ii sheegeen in xabadu ay bilaabatay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay isdaafacayaan. Dagaalkaasna Kenya ayaa soo qaaday. Waa kuu jeedaa yir guddoomiye leefka, wixii kula soo kordhan oo kula ogeysinaya. Waxaan rabaa marka qof walba inuu ogaado in Kenya daadaansiga ay waddo ay tan tusaale u tahay. Haddii maanta ciidankeenna ay isdaafacaan oo ka adkaadaan oo ilaa mandheera gacanta lagu dhigo, Kenya waxay berito go'aan ku gaari doontaa inay dalka iskaga baxdo. Baruurka Ingiriisku dagaalkani waa dagaal in muddo ah Kenya ay rabtay inay ciidamadii Banyoli jooga iska soo hormariso, wayna suurtoobuusi. Kadib markii maalmo dhoweyd ciidamadii xeerada ku jiray bannaanka loo saaray, ciidamadiina ay dagaalami waayeen, sheegeen inayse dagaal gelinaysa, laakiin shugu badnaa ciidankan ay ka soo baxsadeen. Taas ayaa maanta bilowday in Kenya ay dagaal aan la hurin soo qaado, uguna talagashay ayan kasoo diyaargarowday. Laakiin mar walba ciidankeenna daafici ku jiraan, waan isku filayn. Qof walbana waxaan leeyahay yaan cabsoon, ciidankeena waa guuleysanayaan, waana ka adkaan doonaan. Kenya iyo dadka u shaqeeya iyo cadowga way ka adkaan doonaan. Wax walba inta aan leef ku jiro hadday isoo dhacaan waan la wadaagi doonaa. Waxaan rabaa Bulbul inaan iraado aan wax yar u jawaabo wariyaha Universal TV Maxamed Ibrahim Bulbul, oo wariyihii aad u doonaysay waxaa lagu haystaa dil inuu dilay gabar uun ku dilay degmada, isagu waxaan kula wadaagay wariyaha u eedeysa wuxuu ku eedeysan yahay dil loo haysto inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, dil gabar ayaa loo haystaa. Marka ninkaasna arrintiisii meeshii adiga aad ugu doodaysana adaal su-aal laga weydiinaya. Marka barnaamij warbixin ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in ninkaasi uu la shaqeynayay ururka Al-Shabaab, loona haysto inuu ku lug lahaa dil ka dhacay Muqdisho. Bal warkay Ingiriisku hay-adda amniga ayaa gacanta ku dhigtay Maxamed Cabdulaahi Nuur Abuuja, oo ku eedeysan inuu ka tirsan yahay argagixisada Al-Shabaab, laguna haysto dil qarshoodiya uu la fuliyay rag Al-Shabaab ka tirsan. Eedeynta Abuuja ayaa loo haystaa inuu qayb ka ah fal dambiyeed la xiriira dil loo geystay marxuumad Basma Booley, dilkaas oo ka dhacay degmada Boondheere. Oo ku salaamaya wariye Bulbul, thank you. Wariye Bulbul, intaas ay igasigasay, waana warbixintan adiga ku siinaya. Thank you, waana kaaga mahad celinaya inaad isoo weydiiso jawaabtaas. Thank you. Waana wariyihii loo doodayay duraad ayaa wasaaradda warfaafinta hadda caddaysay in loo haysto dil u kulugla. Marka horaan kugu sheegay wariyaasha magaalada Muqdisho inay baaritaan dheeri u baahan yihiin, horaan kugu sheegay wariye Bulbul oo kusoo waca leef markaan ka baxo. Dagaalkaas waa socdaa hadda, wuxuuna u dhexeeyaa ciidamada Kenya. Baruurkeyga si fican u dhegeysto.
ma ahan ciidankii Bariyooli ama ciidankii Axmedoobe ma ciidanka dagaalku wuxuu u dhaxeeyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Kenya fiidooga sheergareeya dagaalkaasi wuxuu bilowmay hadda inta aan leefka u soo fadhiisanayay ayaa lay bilaabay anigoo barnaamijka wariyahan ka hadli raba iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano hor la qabsaday oo dhinacaan iyo marko iyo deegaankaas xeebeedkaas oo dhan saaka la wareegay muuqaalada iyo sawirada inaan la wadaago marka ama santay thank you bishaar waa kuu jeeda thank you marka dagaalkaasi waa socdaa fiidooga sheergaray haddii Soomaalinimo kuu jirto komediyadan joojiye fiidooga sheergaray waa guuleysanana ciidankeena halkaanan ka taageeraya anigu ciidanka xoogga dalka Soomaalida ka tirsana halkaanan ka taageeraya guulaan u rajeynaya cashir lama ilaawaan waa raadinay ciidanka haramcad ee meesha jooga saaxiibada dhalinyaro Soomaaliya ku jirta waxay dhihi jireen guddoomiye gacantaan oon cunus ciidamadan shaqa ugu boodileen marar aan meeshii ay ka yimaadeen ku celinlayn 429 saraakiisha celin jirta ciidanku saas iskoor fadhiye waxba ma kala kharid marorkeegadhays haddana dagaalka Kenya soo qaaday sida aan dadku deegaanku ii sheegeen oo ciidamadeena lagu soo qaaday dagaalkaasina hadda waa socdaa wuxuuna ka socdaa beled xaawo deegaanka lagu magacaabo iraalihada magaca deegaanka maqaane beledul aamiin ayuu dagaalkaas ka socdaa waxaan leeyahay fiidooga sheergareey lana wadaag asxaabtaada waa guuleysanay Kenya iyo dabadhilifkeeda iyo Axmedoobe iyo Qashinka waa laga guuleysanayaa tan waa tijaabo ee Kenya tijaabinayso maaha Kenya inay dagaal lagu soo qaadi karto oo wallaahi inaan been niishigin hadda gorgor tagaysa diyaaradaha ciidamada sida gaarka u tababaran hadda tagay oo ol daad guray hadduu ilaahay rasacdaan soo socdo mana iska keen dhicin karto laakiin waa daandaansi ay dalkeenna iyo dadkeenna ku banaysanayso dhiiggood deegaanana ay rabto inay ku qabsato iyadoo dad soo adeegsanaysa marka tan waa cashir fiican maanta in ciidamadeenna iyo Kenya is arkaan horta waa cashir fiican oo ay Kenya ay ku hilmaami doonto daandaansigeenna iyo baddeenna iyo dhulkeenna waa inay ballan qaaday hadduu ilaahay waxaan la wadaagi doonaa dagaalkaas qaabka iyo ciidamada gorgor sawiradooda iyo deegaanada ku sugan inaan la wadaago waxaan codsanayaa in fiidoga la sheergareeyo lana wadaago asxaabtaada waxaan leenahay ciidanka oo guuleysanaysa ha cabsoonin waa ku kalsoonahay ciidanka meesha jooga iyo saraakiisha hogaaminaysa wallahi waa ku kalsoonahay maanta wax cabsiya aan ka qabo ma jirto ciidamo badan oo tignika badan haysta oo dhalinyaro ah oo tiro badan oo dhowr iyo toban ku gaaraya ayaa meesha jooga malurkeyga dhigaysa waa ku filan yihiin Kenya iyo qashinkeeda iyo waa ku filan yihiin intaas waxay ilaalinaysay dariisnimo iyo walaaltinimo iyo dadka Soomaaliyeed ee mandheere degan in la baabi'iyo ee culummada iyo ganacsiga ee meeshaasi ku dhammaadaan laakiin iyadaa tan tijaabo ka bixin doonta balwarkeegareyso tan tijaabo iyadaa ka bixin doonta qof walba oo muwaadira waxaan sheegayaa adar anigu been ma sheego wallahi been ma sheego dadka qaar waxay leeyihiin beenta baa naga deysa adar anigu been ma sheego saacadaha soo socda ayaan kula wadaagi doonaa waa hadda dadku qaar waxay ka xun yihiin guddoomiyaha suu ogaan kara gudoomiyaha waraadar nimciyo barwaaqo oo ilaahay siiyey iyo sharaf ay dadka u yaqaanaan iyo dadan aqoon oo ila soo xiriiray ayaan ku gaaray inaan dadka waxyaabo fiican usoo gudbiyo balwarkeyga reis waxaan leeyahay soomaaliya waa guuleysanaysaa fiidooga sheergaray adi fiidooga kun gaarsiiye adan waxaan inii shidaya hadduu ilaahay iraado inaan guuleysanayno waxaan ku cadaynaysaa hadduu ilaahay iraado Somali vale Somali Somali vale Oguleseena video gala share gare gor gor adar waa guuleysanana fiidooga sheergareey waa guuleysanana gorgor iyo danab iyo haramcad haramcad joogta meesha dadka soomaaliyeed waxa rabaa inaan sheego ciidanka haramcad waa joogan furunta ku jiraan wallahi ciidanka haramcad waa ciidan dhalinyaro oo si fiican u tababaran iyo ciidanka gorgor iyo danab saddexdooda meesha ku sugan yihiin yaa la cabsoon Kenyana 10 loo dhigay sidii waagii hore loogu dhigay Axmedoobe iyo qashinkiisa iyo Kenya oo gantaalo soo garaacaysay 10kii loo dhigay ayaa loo dhigi doonaa duu ilaahay balwarkeegareys dagaalkan waa suu bilowmay hadduu ilaahay iraado waa kii Kenya ay ku garan lahayd inay dalkeen dib uga baxdo balwarkeegareys hadday Soomaalinimo kugu jirto fiidooga sheergareey maxay yeelay guddoomiyaha update waa in la wadaagay hadduu ilaahay